دراسو حاجرتا ويل بانك او سميه او كو سميه ميقي كو قادنيسا قف انتربنور او غنعصدا انو فرت شركه سوماليا كوما جرت طبعا لكن انغا اس حسابين دون مشكله مالي دولت امريكان كلح معلومات اي كو قادتا دولت انغريس كشن معلومات بلجم افر معلومات اوستراليا ستح معلومات كندا لو معلومات نيوزيلندا مالين حقي يدي مركا كويني او سونوقو dhalinyaradeena Soomaaliyeed qofka dhalinyarada ama ganacsadaha meeqay ku qaadanaysa inuu ganacsi furto from A to Z legal ahaan marka la eego iska diiwaan gelinta wasaaradda ganacsiga goolki banaadir degmadii uu deganaa ila yaasiwat meeqay qaadanaysa saas marka uu eego waba kan niyad jabayaa meelaha loo baahan yahay dawladdu inay involve soo noqoto wasiirka saaxibkay dhalinyarada waan in dhalinyaro ah anigu si gaar ah u sheekaysanaa saaxiib gaarna waan nahay waxyaabaha mar walba uu ka hadlo waxaa ka mid ah sidee dhalinyarada wax loogu fududeyn karaa access-koodii aqoontoodii wax kasta ha ahaato marka arrimaha noocaas oo kale aad iyo aad u bataan waa muhiim arrimaha financing-ka iyo maalgelinta bangiyada hadda noo jooga way fiican yihiin saaki waxaan la kulmay shir la lahaa mal microfinance director-keeda maran sheekaysanaynay yacni lacagtu waa diyaar haddana waxa ka dhawaajiyay muxuu aha gudoomiyaha ka dhawaajiyay IBS lacag mushkiladu ma aha lacag way taalaa laakiin waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah wixii aan isku xirnayn cunugii ama dhalinyaradii waa kaa xirfaddu u baahnaa waa taa lacagtii waa taa sharciga iyo boolisigii dowladdii halkaas ku laalan yahay yaa isu keeni kara oo system ka diyaarin kara kadibna waxaasoo la isku meheriya ayaa waxay noqonayaan guusha lagu sheegayo financing-ka marka la fiiriyo adduunyada 77% entrepreneurs-ku personal finance ku yimaada dadku inta badan inay iyagu isku tashtaan lama huraan weey oo ay socdaan laakiin centers-ka noocaan oo kale waa incentives fiican bangiyada meeqay ka yihiin marka la fiiriyo 34% lacagaha bangiyada ay siiyaan entrepreneurs-ka at a global level marka la fiiriyo waa 34% that means 1/3 almost ama wax yar ka badan ayay taageeraan entrepreneurs-ka because trust-ka lagu qabaa iska yar man la aaminayo wiilkan yar ee dhalinyarada ordaya fikirka la dhacdhacaya oo hadda gudoomiyasiin uu sheegay ciladaha badan ay ka mid tahay fikirka oo bislayn cid aaminayso ma lahan so 77% ayaga isku tashan doona ilaa ugu dambeyntii family-goodii waxyaabahaas ay yimaadaan almost 60% marka waxaan rabaa JIC maamulkeeda inaan hal arrin idhaahdo number 1 waad u baahan tihiin inaad differentiation la timaadaan suuqa xarumihii tirada badnaa ee furmay mid waliba waxbay soo zaayidisay laakiin differentiation-ku waa muhiim hadda wax gooniya waxyaabaha aan rabo inaan la timaadan oo aniga niyadda iga jira waxaa ka mid ah dhalinyaradan maskaxdoodii horta in la nidaa mindset-ku in xoogga la saaro way noogu jirtay qayb oo ah mentoring laakiin mentoring marka la soo hadal qaado basically waxyaabaha lagu fikiray waxaa ka mid ah in terms of technical side-ki qofkan in laga tootoosi waxaani laakiin waa la dhaawacan yahay don't forget gudaha laga dhaawacan yahay qofkii awooddiisii ma oga qofkii waxba ma qabsan karo inta yaray soo baxday hadda guuleystay markaa fiirisidna waxa ay ku guuleysteen lacag tira badan ma aha number 2 arrinta labaad ee aan JIC rabay inaan uga faa'iideysto waxaa ka mid ah in la socosiiyo dawladda hal engage karayo dawladdu cidna sugi mayso inay iyadu timaado waa sida fiicnaan lahayd waqtiga qaadanaysaa laakiin innaga aan daba oradno JIC lagu daray iLab lagu daray Heblaayo marka la isku daro kulli aan dhoobanno muxuu ahaa xafiiska oo saacadda wasiir agaasimaha waa jooga tiimka ha loo tago dawladda hal engage kareeyo dawladdu iyada caawin u baahan to be honest waxay caawin uga baahan tahay fikir waxay caawin uga baahan tahay technical waxay caawin uga baahan tahay dad xirxiran qalinka ay noo hayaan inay nagu saacidi doonaan waan u malaynayaa waana rajaynayaa markaas arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye koobiga waa ku fiicannahay innaga soomaali haddaan nahay laakiin customization-ka waa ku liidanaa idiyooyin aan soo qaadan doonaa turki waxbaa u shaqeeyey kenya waxbaa u shaqeeyey waa soo qaadan doonaa laakiin please make sure inaan customize garayno oo aan waafajinno duruufaha dhalinyaradeenna duruufo gaara haysta dhalinyaradu rajo ma leh waalidiintu rajadooda aad bay u hooseysaa gurubii waxaa jiray disenfranchise oo faquuqan oo halkaas jooga sidee loo soo celinayaa quality-ga waxbarashada waa hooseysaa intaasoo shay inaad ku xisaabtantaanoo fikradaha quruxda badan oo hadda meesha ka muuqda marka la eego oo incubation center-ka lagu yaqaano in loo customize gareeyo laguna aadiyo dhallaankeennii iyo waxyaabahay u baahan yihiin